halkan waa tilmaantii bay akhyaarta qadarka qiimaha mudan nagala socotiina subina wararka ugu dambeeyay hadday tahay markii ugu horreysay boggan fadlan subscribe ku samee youtube channelka naga si aad ula socoto wararka warbixinada iyo waraysyada haddaad mar hore ku samaysana mahadsani waxay qowmiyadihii oo dhan qowmiyad walba muxuu ahaa waxaa suuragala buu leeyahay inay dhahdo etoobiya kamid ahaan mahay waxaa suuragala muxuu ahaa in etoobiya ay kala dhaqaaqdo oo soviet union iyo yugoslavia oo kale ay noqoto ilaa wada hadallo dhab ah la galo oo la xaliyo dhibaatadana wax xala ma imaanayo hadda mucaaradka wada xidhan waxay leeyihiin etoobiyadan usoo noqonay u nimid ma aha marka abi axmed ma la dhihi karaa sidii uu ku bilaabay markii horeeto marar badan waxaad ka hadashay inaad tiri muxuu ahaa abi axmed drawing tablekiisii markii ugu horreysay qorshihii uu watay dib ha u noqdo meel ba wax ka khaldameen marka xaggee wax ka khaldameen jamaal ma maxkamadda ninka beddeshay ma qorshe kalu watay ma afaweerkii baa bedelay sidee marka etoobiya ama laisugu hayn karaa ama etoobiya u kala tegi kartaa oo waddan walba oo u noqon karaa muxuu ahaa dowlado gooni ah oo yugoslavia u kala tegi kartaa kadibna ay maarata peacefully ay neighbors u ahaan karaan sababto now siday wax u socdaan xoog laguma hayn karo dad lamana caburin karo forever marka what do you think analyze uu hadda professorka bixiyey والله أنا بروفيسور لمنبا أدان معناه أناليسيس كيسي يو أن برزنتيشن كيسي أنا دوغا معركة أنا سبورت كرايو أن أرجومنت كيسي أنا دوغا قرعة هذه الشيء هاي أن حيابها هو هذه الشيء كحكتين وحوي أن أفريقيا مرور بوحي حفيسة كان ستا معناه فيلج فولز يو أن وحوي أن africana waxa weeyaan weli afrikaanka uma shaqaynayso nidaamka afrika ka jira waa in dadka afrikaanka u shaqeeya dadka afrikaankeena dabcan khayraadkii gloobka ugu qiimaha badnaa resourcekii adduunka ugu fiicnaa uguna badnaa bay dul fadhiyaan dadkuna waa dadka ugu faqiirsan marka waxa weeyaan nin macnaha afrikaannimadu ay aada ugu weyn tahay speechkiisana aad baan u dhageystay marka waxyaabaha uu sheego oo dhan waa wax run oo xaqiiqa ah wey haddii aynu abiyi marka wixii la gudboonaan dib ugu noqono ama xaaladdu sida ay tahay hadda waxa weeyaan waa laba midkood bay dhici kartaa abiyi isagu inuu qorshahan personal isaga iyo wixii markaa tiimkiisa u qarsoonayd waxaase dadku tuhunkiisu u badan yahay anigu aan ku jiro in ay maxaanku dhahay ay qorshihiisii ay tikhaantikhiyeen ama ay afduubeen afwarqi oo markaas isagu etoobiya daciifa uu isaguna isku soo markaas ku faramayno basically waxa uu markaas afwarqi u yahay iyo qolo xag jir oo maxaanku dhaha xamaaro oo aad u hoos orday oo markaas xataa dadkii ormada ahaa ee soo saaray ka dhashay markaa laftooda ka hor yimid waxyaabo maxaanku dhaha cuqdad hore oo etoobiya ay aad hore isugu soo dishay iguna bukootay dibna ayna ugu noqonayninna xoogaa intii ay awal u shaqayn jirtay dhiigga cabi jirtay qowmiyadaha etoobiyana ay aad u hor ordeen dhowrka arrimood baa maxaanku dhahay nabi maxaanku dhaha la odhan karaa waxaaladda uu taagan yahay u sababa inay iyaga u afduuban yahay labadaa kooxoodan sheegay afwarqi iyo qolada xagjirka ahayd hase ahaatee xaaladdu meel kale ay ka daatagtay waxa weeyaan nin yaroo birlabo macnaha waxoogaa aan de kolley unbaa kasoo hari doonta dadka etoobiya hadday dadku sidan isu sii laayaan xaaladda dhinaca soo kulaashay suudaanna waynu aragnaa marka abiy waxa weeyaan kowdii bilowgii ahaa nin nabadoona oo maxaanku dhahay etoobiya inay gasho macnaha reform ay gasho revolution maaha reform ay gasho oo waxa weeyaan wixii khaldan maxaanku dhahay laga daaweeyo maamulada dib loo habeeyo oo dadka ay u adeegaan waxyaabahan caburiska iyo dagaalka iyo xidhitaanka iyo waxyaabahaasina dee isagaaba odhan jira waa sababta uu adduunkuna u soo jeeday macnaha waxa weeye mucaarad iyo jabhad iyo cid walbana ay markaa heshiis sef ugu soo galeen markuu xabsiyadii maxaanku dhahay dadka lagu ciqaabi jiray ee magacyada badankoodu wada lahaa uu iriyaha isugu laabay oo maaragtay dadkii ku jiray ee markaa
ama dembi ha xidhnaadaan ha una badnaadaan markaa weliba oo dadka la arkayay la qiimeynayay la sugayay ahayn dadka macnaha siyaasad ahaan u xidhnaa marka ninkaasi bilowgaas Ethiopia inay wada hadasho inay iscafiso inay maxaanku dhahay reform la sameeyo oo nidaamkii dowladeed reform lagu sameeyo reformkii baa markaa waxa weeyaan waa gacanta u galay dad kale oo maaragtay dadkii reformka hindisayay ama qaybka aan ahayn oo koox kala dhexda ka soo gashay oo markaa ka dhigtay wixii sidii maxaanku dhahay hal party ama jabhada oo kale oo iyagu leeyihiin oo kale sidii ay awal maaragtay EPRDF ay waxa keliya ee politically acceptable ka ahaa in Ethiopia ay hagtahay sidii oo kale ayaa koox noocaas ah ayuu u gashay waxyaabo lagu dedejiyo ka mid tahay xisbigan PPU sida degdeg ah uu sameeyay ay tahay doorasho ka bacdi inuu sameeyaa dhici kari lahayd maxaanku dhahay dagaaladan geeska maxaanku dhahay waqooyiga ka dhacay oo kale uu ka maaraysan karayay sida anigu aan qabo waxa weeya waddanka gudihiisa macnaha state dan oo kaa burbura waddankaagana khatar geliya iyo waddan aad deris tihiin raalligeeda way kala tahay because waxa weeyaan dadka tigreegana waxa saa usii fogeeyey waxa weeyaan Afwerki oo markaas ay iyagu meel kale ka eegayeen waa dhici kari lahayd Afwerki meesha markuu ka tago dadka Eritreanka iyo Ethiopianku inay aad u macaamili lahaayeen aysan ahaan lahayd inuu haddii uu timingka arrimaha uu samaynayo ku qiyaasi lahaa inuu 2 term iyo ka badan ba inuu joogi kari lahaa waqtiga doorashadana in fact markii mucaarad iyo muxaafidba dadku ay diyaar u ahaayeen inuu ka qayb geliyo ay fiicnaan lahayd waxyaabaha ugu daranna waxa weeyaan dee nin gundihiisii ay weliba macnaha dab ka shidan yahay weeye oo waxa weeyaan dadkii uu ka dhashay ayaa waxa weeyaan ninba ninkii uu ka siyaasisanaa ama ka qiimo badnaa ayaa waxa weeyaan ama ay tahay iyo dadku ay aadka u macnaha daba fayshanaayeen sida maxaanku dhahay Jawhar Maxamed oo kale Baqala Garba oo kale rag fara badan oo la xidhan siyaasiyiintaas waxa weeyaan waa waxyaabaha ay mar walba conditionka ku xidhan guusha uu sheegan doono ama sheegan kari lahaa Abiy uu sheegan kari lahaa waxaase laakiin ay ku jirtaa maxaanku dhahay xalka Ethiopia inuu kow horta uu ooda ka qaado xorriyadooda u socodiyay wado hadda waqtigan ay ku jiraan xaalad caafimaad oo adag maadaama ay cuntadii ay ka soomeen dabcan adduunyada iyo dadka ay ka dhasheenna waxay u haysan doonaan dowladda Abiy madaxda ka yahay haddii wax soo gaadhaan haddii laysku soo waruriyo doorasho dadku sida ay sheegayaan hadday dhacdo macnaha tii ay EPRDF qaban jirtay wax u eegun bay noqon doonaan adduunyadu ma kasii raalli noqonaysaa inay maxaanku dhaha doorashada ay sameeyaan kuwii horeba adduunyada waa la marin jiray laakiin Abiy bay u taallaa Ethiopia xasiloon inay noqoto awood ma laysku xasilin karaa aad bay u adag tahay waxayna soo dhoweysaa uun exitka markaas rejiimka isku daya caburiska iyo inuu awood wax ku haysto Abiy wuxuu ku soo galay awood iyo dagaal iyo waxburin muna ku soo gelin dadka uu xorriyad iyo deganaansho iyo is-ogolaan iyo political iyo maxaanku dhahay administration reform la sameeyo ayuu ku soo galay taasay dadkuna maxaanku dhahay ku aqbaleen in fact siyaasiyiintii markaas saaxadda joogtay ee xoogga wax ku haysatay iyo kuwii kale ee markaa la loolamayeen ay maxaanku dhahay guusha ku siiyeen ama ugu baneeyeen inuu maxaanku dhahay mustaqbalka Ethiopia dariiqa u soconayso mustaqbal ka wanaagsan ka ay maanta ku jirto inuu u horqaadi karayo hase ahaatee cidina mayna si macnaha cabirin ama ayna mana ogaan karaynin waa wax qaybka ilaahay ku xidhnaa laakiin sida soo baxaya bani aadamku inta uu koobi karayo saansaanka uu u socday iyo waxa maanta taagan isma laha marka waxa u habboon haddiiba uu kaba gaari karaya haddaba tallaabooyinka aan soo sheegayno ay ka mid tahay inuu ooda ka qaado ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ee maxaanku dhaha oromada labo inuu maxaanku dhaha kow dadkan oromada uu ka dhashay
inuu compromise uu la galo haddii ciddii la loolamaysa iyo ciddii taageeraysana compromiseka macnaha waxa weeyaan in lala loolamo inuu ogolaado qolooyinkan axmaaradaana waxa weeyaan inuu intooda fiican maxaanku dhahay qowmiyadda axmaaranimada u dana iyo etoobiyada guudba u dana in wal badanoo wanaagsan baa jirta intan xag jirka kalena ku diraysa taariikh dhibato waa hore oo socon weydana maxaanku dhahay dadka dib ugu celinaysa aad bay u adkaanaysaa etoobiya kala degtayna inay dib laysu saarsaara aad bay u adkaanaysaa marka waxa weeyaan abiy haddii lagu qasbo sidii hore etoobiya qoorta iskaga duubnayd ee maski iyo ninka qoorta iskaga duubanaha aad bay u adkaanaysaa waxa ugu horeeyaba oromaan ogolaanaynin oromo haddayna ogolaanina waa ubucdii etoobiya cid kaloo hareero oo maxaanku dhaha shucuubo kale oo qoomiyado kale oo maxaanku dhahay cadaadiska iyo koorka iyo gumaysigaa sii gelaysaana ma jirto haddii uu abiyu keeno etoobiya loo siman yahay oo nin walbaaba luqadiisa iyo afkiisa iyo khayraadkiisa iyo dhulkiisa uu maxaanku dhaha u madax macnaha u qayb yahay waxa la wada leeyahayna markaa ay noqoto si siman loo wada lahaado ha dabcan waxa weeyaan etoobiya mustaqbal bay yeelanaysa intase laakiin xaaladdu ay sida noqoto dhinacyo fara badan baa loo qaaday scenario fara badan baa loo keeyey badankooduna waa possibility aad baad mahadsantaha jamaal haddii aan waxa yidhahnaa ku daro muxuu ahaa dhinaca xaaladda cakarana dalka etoobiya runtii abiy axmed siduu kusoo yimid wayna ognahay dhammaanteen tallaabooyinkii ugu horreeyey u qaadayna waxay ahayd tallaabooyin aad loo soo dhoweeyey oo ay ka mid ahayd inuu dhammaanba sii daayo maxaabiistii siyaasadda u xidhnaa inuu muxuu ahaa furfurnaan la yimid inuu furay muxuu ahaa miidiyada waxaa marka ayaan daraha in sanad iyo bar kadib wixii uu diidanaa inuu haddad sameeyey marka inuu siyaasiyiintii xidhay oo nimankan hadda muxuu ahaa bakala garbe 9 goor baa la xidho nimanka tigreega xabsi buu kusoo dhamaystay noloshiisa axmedo waa adaa hadalka watee anigu ninkaasaan xoogaa maaragtay siyaasi ahaan ninkaasaan ku haystaa waxa weeyaan waa nin ay TPLF ay ka xaagweyday oo markay soo daayaanba intuu la istaago un odhanaya EPRDF waa xaaraan ummadihii kale Etoobiya awe anigu ninkaasaan ku haystaa ma nin adag waay marka ninkii noocaas ahaa ayuu xidhay oo wuxuu kaloo xidhay muxuu jawaar maxamed oo ahaa dadkii oromo kiciyey oromo abaabulay kacdoonkan uu ku yimid abiy axmed in ruux oromo ah loo dhiibo oo tigreeg ku qasbay jawaar maxamed buu ahaa anigu jawaar maxamed ma jecli sababtoo ah kacdoonkii wuxuu ka qayb qaatay soomaalida lagu laayay oo dadkii ninkii oromada kiciyey buu ahaa isla markaasina muxuu ahaa qeeradii ku amray soomaalida in la laayo si toos ugu amray ma jireen laakiin oromo ku kiciyey ninka dhulka ilaa jigjigo sheeganayuu ahaa marka muxuu ahaa cabdi maxamed cumar markii la xidhay wuxuu soo qoray message uu leeyahay markaas welibana dagaal baa dhacay there's no point aad hadda u silaysiin soomaalida buu yidhi cabdi cayley waa la xidhay buu marka stop it buu isaga waxa weeyaan waxay sayeen niman TPLF la yidhaaho cabdina wuxuu qayb la noqdo tiimka la noqday nimanka TPLF kala leynayay ee shacabka dhibaatada loo geysanaya Soomaali bay ahaayeen marka anigu wax jacayl uma hayo jawaar maxamed nin Soomaalida nacab weeyaan oo xag jira laakiin dadkiisu u dagaalamayay waa nin dadkiisa u dagaalama sharaf buu leeyahay laakiin waxa ugu xun in dadkaaga intaad lagu adeegsado aad layso si kastaba ahaatee marka dadkii noocaas ahaa ayuu xabsi ku guray iyo kuwo kale soo xidhan ma ahan keliya oromo waxa xidhan siyaasiyiin waxaa xidhan amxaara oo kuwii maarata amxaara independent party la baxay waxaa xidhan Soomaali baa xidhan ummadaan xidhnayn ma jirto oo qowmiyadaan dadka xidhnayn benishaqul Suudaan benishaqul ma ahe qoladan la yidhaahda muxuu ahaa Sidaama waa xidhan yihiin marka wixii uu diidanaa shalay ee welibana uu ku magacaabay state terrorism dalka ayaa waddanka ama muxuu dawladda ayaa shacabkeeda argaxiso ku noqotay tiibuu maanta samaynayaa marka something gone wrong meel bay wax ka khaldameen and nobody knows wax og male keliya aan waxaan axmedow siyaasiyiintan mayna waddanka ugu soo noqonin in la xidho in dadkooda iyo taageerayaashooda lagu horlaayo mayna taa ugu soo noqonin baromiskay ku yimaadeen siyaasadoo nabadgelyo inay waddanku ka soxisaan iyaga laftooduna
dabcan waxa weeyaan wixii ay gelayeen way iskaba sii adkay iyagoo abaabulkay kusii jireen laakiin waxa weeyaan ninkan waa nin siyaasi oo qurba jooga fikirkiisana in dadkiisa kaxiyo xaq buu u lahaa I don't think inay maaragta maanta wax lagaga garleeyahay jiro waa laga gardaran yahay anugu shakhsiyan weliba aad baan ugu tiqtiqsayn lahaa haddiiba cidiba ay maqlasho macnaha ay wax iga yeeli lahay siyaasiyiinta uu maxaanku oraa joor maxamed iyo baqal garbe ugu horeeyaan iyo ninkaa kaliya in la sii daayo si degdega weliba loo sii daayo waxyaaba badan bay xaw u tahay koronada xaw u tahay marka meeshan waxaa abi axmed afduubtay waa niman naftanye la yidhaahdo oo xabashi ah iyo kiniisadaha wadaadkan hadda duubka weyn ee kiniisadaha orthodoxka ee washington ka keenay raggaasaa ninkan karkaarka weydaariyey oo maaragtay ka dhaadhiciyey inuu etoobiya ku xukumi karo muxuu ahaa nidaamkan isla markaasina xabashi garab taagan tahay welibana indha adeegiisa intuu la soo istaagay tv wuxuu yiri hooyadii waa xabashi ninkan muxuu ahaa abi axmed marka oromada waxaa jirta qaar la xabiisheeyey baa jira oo amxaara ah oo laakiin oromo ah laakiin la bedelay baa jira waxaa jirta xilligii horeeto 1930gii 20gii 1940 1950 oromada shaqo looma ogolayn magac oromo hadduu wata shaqo lama sii jirin magacay bedeli jireen waxay qaadan jireen magac xabashi si ay u noolaadaan marka dadkan saasaa loo bahdilay loo dhibaato loogu geystay marka oromo badan waxaa jira la xabashiyeeyey oo korka oromo ka ah laakiin insaan xabashi ka ah ayaa jira oo marka nimanka OBDO-ga ahaa iyo ururadan haystay waxaan dhan haystay oo weli muxuu madax ka garaacay oromadii oo isu ay arkin inay oromo yihiin marka meesha wax ka khaldameen waa halkaasi abi axmed hadduu rabo marka dalkan inay ballanqaadka ugu horreeyey uu sameeyey dimuqraadiyad iyo doorasho xor ah iyo media freedom ay ka dhacdo waa inuu sidaad jamaal oo sheegtay ugu noqdaa bilowgiisii drawing tablekii dib ugu noqda weeyaan haddii kale soo ma ah 4 sano ama 10 sano uu joogo waa un qub iyo qacdaas nimanka tigreega buurahay ku jiraan waa dagaalamayaan oromo waa dagaalamaysaa meel bilshaqul waa dagaalamaysaa gumis waa dagaalamayaan meel walba xabadaasa ka socoto marka dhibaato iyo madax xanuun buu ku dhamaysanaya waqtigiisa etoobiyana ma degeyso marka intaasaan kusoo gogobeyna barnaamijka caawa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka naga qayb qaatay waxaan u mahadnaqayaa jamaal sheekh ibraahim oo aad maaragtay barnaamijka waqti dheer geliya waana kaga mahadnaqayaa faraqayaha siyaasadda geeska afrika iyo bariga dhexe waxaan isku dayaynaa inaanu marar ka hadalno maaragtay bariga dhexe iyo xaaladda guud maaragtay middle eastiga jahawareerka siyaasadeeda ka jira halkaas iyo kacdoonkii muxuu ahaa spring arab springa xagu ku dambeeyey arrimahaas inaan marar aanu ka nasanno etoobiya iyo soomaaliya siyaasaddeeda oonu adduweynaha kale ka hadalno si aan u ballaarino ayaanu insha allah qorsheyn doonaa marka dhammaantii waan idin mahadnaqaynaa ruux kastoo halkan ka hadlay fikirkiisa xor buu yahay annagu dadka ma caburino cid kastaa taageeri kartaa laakiin ma aha inaad maaragtay aad la timaado halkan cayi aflagaado kuwan meesha hadda ku caytimaya dhammaantood waan brograyn doonaa waana xidhaynaa dib dambana tibnaan tv uma heli doonaan maaragtay janis ay ku daawadaan ogaadaanna muxuu ahaa meesha wax marayaan waanu ka xidhaynaa hadda mid waxaa jira aan xidhay haddana magac kale soo qaatay uu soo galay laakiin qoraalkiisa ka fahmaya inuu si wax u qorayo waan brograyn doonaa isagana marka wax dhibaataa ma lahan waqti baanu u haynaa waana brograynayna tilmaan tv cid gooni ama mucaarado cid goonina ma taageero waxaan u dhexaynaa ummadda soomaaliyeed oo dhan waxaanan ku hadalnaa dadkaan codka lahayn ee soomaaliyed u hadalnaa waa hiilka shacabka soomaaliyeed ku xidhno tilmaan tv la soco tilmaan tv dhammaantiin intana daawanaysay kuwa berri daawan doona iyo maalmaha dambe oo dhan ma aha keliya intan daawanaysaa berrito ilaa 4,000 oo kale aad daawan doonto negasti dhayna 5,000 baad daawan doonto marka waa barnaamij aad maaragtay loogu xiran yahay waanan idin mahadnaqaynaa dhammaantiin inta nagu xiran siina sheer gareeya gaarsiiya gurbiyada waxaa kaloo iyada idinka codsanaynaa dhammaantiin inta haddana daawanaysa inaad gashiin youtube-ka annaga waa www.youtube.com/tilman tv halkaas ood ka heli doontiin 500 oo video hadda 500 baan gaadhnay waa rekoorkan jabinayna mar dhow 500 oo video for the last 2 years oo aanu ka hadlaynay xaaladda etoobiya soomaaliya meel walba ka hadlaynay waxyaaba badan macluumaad badan ayaad ka ogaan doontaa ood halka ka dheehan doontaa marka fadlan gala youtube-ka subscribe-kana ha ka baqaylin ku dhufo waayo it doesn't cost you money waxa lacaga kuma kosta garaynayo subscribe-ka dhag ka sii waxaad kaloo samaysaa u dir saaxiibada iyo dadka kaleeta gurubyada aad ka tirsan tahay u dir tilmaan tv si baafi si ay maaragtay aan dadka soomaaliyeed aan maaragtay kor ugu qaadno hamigoodii iyo wacyigoodii iyo qalbigoodii iyo aragtidooda iyo wadanimadooda ay kor ugu qaadno waayo tilmaan tv waa dhise waxaan dhisnaa dadka maskaxdoodaan dhisnaa dad badan baa ka faa'iidaa hadda nin iga soo wacay nairobi wuxuu yidhi arday baan idin haybi wax badan baan ka faa'iidaa especially jabaal
jaamacadda harikaabi maasin ku sheegin waqti badan bay hadda caawa inoo maraysaa marka dadka waynu mahad celinaynaa marka aad buu ku sidaan jineerka soo sheegay waxa weeyaan fideyo fara badan baad ka heli doontaan macnaha barta youtube-ka oo ilaa 500 oo fiideo ah oo doodihii aanu qabanaynay sanadihii hadda tegay ah taariikh iyo dood fara badanna ku wada salaysan badankooduna xaaladda la wada haystay waananu mahad celinaynaa dadka sida fiican qoraallada noogula daadihiya ama teleefanada nagala qayb qaata iyagoo fikirkooda u xora oo aanaan doonayn inaanu fikir annagu aan leenahay aanu ku qasabno laakiin dadka soomaaliyeed inay dood iyo maxaanku idhaa cabiraadda aragtidooda siyaasadeed inay u xor yihiin inay bartaan hadday yaqaanaanna ay soo bandhigaan way yaqaanaan dadka soomaaliyeed sida loo hadlo way yaqaanaan laakiin gartooda siday u toosisan lahaayeen iyaga dhexdooda iyo wixii shisheeyaa markay is hayaanba aad baad mahadsanta jamaal thank you very much dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa haddana waxaan soo gelin doonaa xayeysiintii ay noo samaysay khadra dirgax jamaal waa mahadsan tahay thank you habeen wanaagsan khadra dirgax waxaan soo gelinaya hadda oon ku khatimaynaa waxa yar 2 daqiiqo sii ah okay intaasi waxaan kusoo gogweynay barnaamijka caawa dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa intina daawanaysay kuwa daawan doona iyo dhammaanba inta nagu xidhan waan idin mahadnaqaynaa waa anigoo ah injineer axmed ayaa idin daadihinay barnaamijka caawa intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno isma dhaafno dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahayna dhammaanteen soomaali haynaga saaro ama maarata ilaahay dhammaanteen haynaga badbaadiyo cudurkan xun covid-19 ilaahay naga badbaadiyo
dalkeennii soomaaliyana ilaahay nabad iyo barfashii barwaaqaha ka dhigo jahwareerka siyaasadeedna ilaahay ha ka saaro ummadda soomaaliyeedna qalbigooda ilaahay haysu maxaa la odhan jiray qalbigooda allah isu xaadho haa marka habeen wanaagsan dhammaantiin good night